الشيخ عبد الغني او صالح او كميد علماء واوين ريس سوماليلاند او تلفيش كساب كلها هادلي مغالده برعي حارنتو غوبالكا توغدير ايا كا هادلي دغالكا كسوده دغمده علف وين كاتيرسان غوبالكا سناغ كاسو او دخيه لبا بيلود او ولدغا دغانكاسي دغالكاني ايا سبب خساره اسوغو جيره دمشيه دوع كلا دوان الشيخ عبد الغني او صالح ايا لبده بيلود او باقاي ان اي نبد قاتان اسلام مركانا جوجين حبدا waxa halkan ka soo jeedinaya runtii baaq iyo waano aan ugu horeyn ku wajahan culada u dhaxaysa dadka walaalaha ay reer Ceelfuin waxaan kula talinaynaa oo ugu baaqaynaa runtii dadka reer Ceelfuin culada muddo badan la noola in Ilaahay ka baqaan subhanahu wa ta'ala culadaasi runtii waa mid aakhiri adduunba lagu sheegayo waa mid fitna ah waa mid aan waxba laga dheefeynin aan ugu baaqayna xaqatan inay ilaaliyaan xuquuqda ay isku leeyihiin ee culadaas ay galaafanayso ama ay duminayso oo ugu horeeya xaqqa walaalnimada islaamka ay dad mu'miniin oo walaala yihiin oo ku xiga xaqqa qaraabanimada oo dad qaraabo ah oo raas ah oo ehel ah weeyaan marka saddexaad xaqqa darisnimada culadaas walaalayaal waxay galaafanaysa oo ay duminaysa oo ay meel kaga dhacaysa xuquuqda la isku leeyahay oo dhan marka in Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ay kaga baqdaan oo macnaheeda halka ku joojisaan ayaanu idin ku baaqayna walaalayaal dadkan u baaqayna waa dadka qoryaha sita waa dadka macnaheeda xaweeyaan taakulaynaya waa dadka social media iyo warbaahinta warar colaad hurinaya ka akhriya dhammaan dadkaas oo dhan waxaan ugu baaqayna colaada kaalinta ku leedihiin faraha kala baxa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waqtiga yar ee haysataan uga faa'iideysta ummada islaaxinteeda iyo wanaageeda oo culadaasi hal la joojiyo taas adduunyada akhirba lagu liibanaya adduunyada akhirba runtii waa laga hadhaya degmada Ceelfuin waxay degmooyinkii aadka iyo aadka u qadiimka ahaa muddo kooban culadaasi wax weyn bay yeeshay waxaan walaalayaal aad iyo aad ugu celcelinaynaa anagoo runtii dadka muslixiinta ah ee wanaagdoonka ah oo dhanba matelayna oo culimada matelayna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga baqo colaadaasi oo dhib badan keeni karta oo dhimasho iyo dhaawac iyo macnaha xaweeyaan barakac iyo dib u dhac intaba keeni karta Ilaahay subxaanahu wa tacaala na waxaynu ka baryaynaa in uu tawfiiqda waafajiyo dadka arrintaas ku hawlan ergooyin baa yimi ergooyinkan loo dhigo nuglaado in Ilaahay subxaanahu wa ta'aala loo noqdo oo la toobad keeno ayaan walaalayaal idin ku baaqaynaa runtii arintaasina waxaan rabaa inaan baaqaa Ceelfuin aan u direyno aan waa mashaakil iyo masaa'ib hareereena ka jiray inaan laga indha qarsanin ee la tilmaamo oo dadka wanaagdooga ah culimada iyo dadka muhiimka ah ay ku baaqaan oo laga hawlgalo oo laga shaqeeyo oo la dhiirigeliyo ayaan aad iyo aad macna xaweeyaan u adkaynaynaa dareenkaasi ayaa maanta runtii aan rabaa inaan la wadaago bulshooyinka Ilaahayna subxaanahu wa ta'aala waxaan ka baryaynaa inuu tawfiiqdeena waafajiyo sidoo kale Sheekh Qadqan oo Saalax waxa uu taasi tirayela u diray Allahu naxariistay oday Jaamac Axmed ayaan leh oo maalinkii shalay ha ku geeriyooday shil gaad waxaanu la uga baryay intii shilkaasi ku dhaawacantay inuu caafiyo oo kamid ahaa boqor Maxamuud Axmed Liibaan kuwaas oo kamid ahaa erga nabadeed oo ku socotay degmada Ceelfuin si ay u joojiyaan dagaalka ka socda degmadaasi inaan u duceeyo Jaamacadan Jaamac Axmed ayaan leh oo shalay ergadii meesha u gurmeysa kamid ahaa oo ku geeriyooday jidka ergaaba iyo Ceelfuin u dhaxeeya waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha u naxariisto camal khayr qaba oo islaaxa ayuu u socday khaatimada wanaagsan waxaa lagu gartaa qofku inuu camalku ku jiray rajo weyn baan u qabnaa Ilaahay u naxariiso jannada firdowsa ku sooro waxaan kaloo ducaynayaa Maxamuud Axmed Liibaan boqor Maxamuud Axmed Liibaan oo runtii isagana dhaawac ka soo gaaray shilkaas gaadhay Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu caafimaad taam ah oo degdeg ah u siiyo marxuumka dhintay iyo boqorkuba waxay ahaayeen runtii dadkii aan filaynay wax ka taraan islaaxa meesha dhibka ka taagan ducada kadib ugu dambeyna Sheekh Cabdiqani waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan gobolka Sool isaguna fariin u diray bulshada reer Soomaaliland dhulka waxaa ku ururay ciidamo fara badan
reer sool ciidamada bayruuriyeen xaganna ciidan baa jooga ee dhalinyarada faraha badan ee hubka seetay la ururiyay ee joogta ee runtii muddo badan baa la ururinayay hubkuna hadii uu ururo oo meel isugu tago khatar badan buu leeyahay waxa uu leeyahay in dagaaladu ay sii socdaan buu yeelan kara wuxuu yeelan kara macna xaweeyaan in ciidankaasi faafo oo kala lumo oo macna xaweeyaan ay in hubkaasi uu waddanka galo waxaan markaa ugu baaqaynaa runtii ciid kasta oo awood ku leh in ciidamadaasi la xakameeyo in la ururiyo in la daryeelo oo isbarbartaaga lagu baaqayo ee macna xaweeya la jeedinaya ciidamada waa barbar taaganahay iyo taageerada loo fidinayo ay noqoto dadka in adduunkooda iyo aakhiradooda la isku barbartaago in la daryeelo in caafimaadkooda iyo diintooda iyo aqoonta diintooda iyo cibaadadooda la daryeelo waxaanu ku baaqaynaa runtii colaado halkaa ay joogto in lagu joojiyo in colaadan aan la hurinin noocay tahayba wixii wada noolaansho iyo ismacna xaweeyaan dadkaasi isma gafayaan taariikha badan waa soo joognay iyadoo kuwan iyo kuwa ka xun ay jiraan dadku mar walba waa isu soconayay mar walba waa isdhexgelayay waa la kala ganacsanayay haddana ilaahay subxaanahu wa tacaala waa isbaday mar unbay noqon doontaa waxaan aad iyo aad walaalayaal ugu baaqaynaa waa maqlaynay baaqiyada madax iyo manjabo dad badani ay ku hadlayaan oo wax dagaal u eg iyo wax si abaabul u eg inay dadku ku baaqaan looma jeedo ummaddani walaalayaal waxay u baahan tahay in aragti cusub iyo macna waxa weeyaan go'aamo cusub iyo mawaaqif cusub oo ka duwan kuwii hore ee macna waxa weeyaan lagu soo xiiqay ee lagu go'ay ee lagu dhintay ee lagu baabaay kuwo ka duwan ayaa loo baahan yahay in la alifo oo dadka lagu hogaamiyo waa dagaalo siyaasadeed waa dagaalo qabaa'il waa dagaalo danaysi iyo dad gaari ay ka faa'iidayaan oo dadka lagu aakhiriyo adduunba seejinayo marka halkaa iminka joogto in aan runtii la dhaafinin ayaanu ku baaqaynaa shaakir cabdiraxmaan axmed telefishinka saab burco maasha allah soo dhowaada la jaankaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarle ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121